حبتوس أيال لقمة قلي ويجا أم جالدة كده جي حي نوح تاني تليها عيدا كملة تريج نظام كأسلم أم مالمه دمبة مسبي حي أي سوين إسوق عصناية رصاصة أيال الشيء إن أي إسوي دار سدين عيدا ما دور أه أو قرابة دولة نوح تاني كمد أه إلى ردي سجار كأه إيه سيدو كلا عيدا ما كلا أو إلى يهدى أن لجرنين عدك أي كأمر قاتان إيه هلك أي كي مادين أو ويرري هيجا نوح تاني ويرك أيا وحا أو سعدي مدور إيه طبان دقيقة أه وحانا لا إسكوري دايي هوب كلا دوان يدو كوحدة ويرك سوقا داي مرك قار لما قلي يجا أو بمبوين توريا أما وح آد موديد هوب عنس ريدي دور إيه طبان دقيقة أو حبادو لعيسي كدب كوحي ويرك جيستي أيا إساقتي قوبتا أي ويركو قادين إيه هويق نوح تاني وحانا نسوري إن لبا أسكري أو كترسن إلى لذا نوح تاني حالكاس أي كودا وحمي لبدا أسكري ميت كميدا وحا غاري سيدا لسوري داوع هلس أه إسبتال كوين إيه مقالده هرقيسة أيانا لبدا بلقي حالكا ميت كميدا داوع يدا أو قيب أهان فدود يهي مركا الله إيغو داوع كلا أما أسكري كلا إيه داوع لبدا أسكري ميت كهلس تأه لبح بدود أيام مدح كقدعي حالة ديس أيانا لسوري نيا إنكو ما أو كتر أولا لا تعاليو halka askariga kale ay xabaduhu lugaha kaga dhaceen oo walow xabadaha halis ay ku dhaceen haddana uu ka run yahay marka loo fiiriyo askariga kale ee madaxa xabaduhu kaga yaala nuux tani taliyaha ciidanka military ee SNM ayaa waayihii ugu dambeeyay Muuse Biixi ay kala fogaadeen dhankiisana taliyaha ciidanka ilaalada nuux tani waa ayaa laga soo xigtay in ay garan la yihiin meel allaala iyo meel ciidankan ay kaga yimaade waxaana sheegay in ay qabaan shakiye kala duwan sidaas awgeedna ay san jirin meel gaar ah oo ay ku tuumi karaan shakigooda ninkan ciidanka nuux tani taliyaha waa waxa uu sheegay in ay tuunsan yihiin in dhanka xukuumadda Muuse Biixi looga yimid waxa uu ku celceliyay in 77% ay rumaysan yihiin إن دنكا موسى بيحي وحوال بأي كسودان سببتا وحو كوشيغي إن لنا عكالي أي كشكي سيهين إن ويرك أي جيسان كران أيهين حوغاقي غير حاجس وحونا شيغي إن لنا عاس وحبادن أو شكي أي سكاقبين مركا لفيريو تلابوين كغاركا أهي قاديان يسيدو كلا قوان ندا كلا دوان إي دول هوغان يب إساق أو حقيجي إن لنا عيدا يسيدو كلا قوان ندو دوبا أيهين kuwa mar walba meesha ka saaraya rabitaanka dadka deegaanka xogaga garxajis ayuu sheegay in aysan laba siyaabood ba suuragal sidaan oo kale ugu ahayn in weerar noocaan ay qaadaan waa marka koobaad waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay culay saarayaan xogaga garxajis aysanna xogagaasi diyaar u ahayn in sidaan oo kale weerar inta u qaadaan haddana ay baxsadaan tan labaadna waxa uu ku sheegay in xogaga garxajis ay muddo ishayeen hadii ay weerar ku soo qaadayaan isla markaana muddadaas ciidamadoodu xataa mararka qaar iska agdhawaayeen ay sameen jirin hargeysa wax gaar ah oo ka dhacay hoggaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in ay ka shakisan yihiin in isagu uu qayb ka yahay dhibaatadan ka dambeeyay falkan isla markaana uu wax ka og yahay ninkan ciidanka nuux tani ay ka amar qaataan ayaa waxa uu sheegay hadda ay si weyn amaankooda u ilaalsanayaan isla markaana ay doonayaan in aysan mar dambe qulqulatooyinka noocan oo kale aqabsan sirgaalkan waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in ciidamadan sida tooska ah weerarka u geystay xitaa ay yihiin kuwa marka laga tago in la soo abaabulay la ogeysiiyay checkpointyada kala duwan iyo goobaha fariisimaha ciidamada ah isagoo sheegay in marka weerarku u dhacay ila iyo xilligan aysan xukuumadda Muuse Biixi waxba ka weydiin taliska booliska magaalada uusan soo gaarin goobta weerarku ka dhacay oo ilaa hadda aan la weydiin sida wax u gaareen weerarkooda iyo qasaaraha gaaray taas beddelkeenna labada askari ee dhaawaca xitaa iyagu ay qaateen oo geysteen isbitaalka Hargeysa sargaalka markii la weydiiyay sababta ciidanka Muuse Biixi iyo sidoo kale boolisku ay ilaa iyo hadda goobta u imaan waayeen waxa uu ku sheegay inay tahay in ay qariyaan falkan burcadnimada ah ee weerarka ah
oo sidii loogu talagalay ugu dhici waayay isla markaana xubnaha siyaasiyinta aha iyo saraakiisha ay rabeen inay qaarijiyaan meesha ay uga suurogali weeyday sidaas awgeed waxa uu doonayaa Muuse Biixi in uu hoos u dhigo weerarkan ciidamadiisu ay qaadeen iyo sidoo kale saameyntiisa sidaas awgeedna waxa uu rabaa in uu meesha ka saaro dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay sameeyayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladooda ayaana muujinaya fashilka ay dhex taagan yihiin iyo jabka tooska ah ee dul hoganaya Nuux Taani basta macaane ayaa loo yaqaanaa waayihii dambe si weyn ayuu uga fogaaday Muuse Biixi hogaamiyaha nafcaariga ah ee nidaamka SNM Nuux Taani Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxa ay ka sinnaayeen saddex shaqo oo isku mid ah inay qaban jireen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyagu waxay u qaabilsanaayeen ciidamadii SNM ee jabhada ahaa cunna daaburida cunna karinta iyo cunna qaadista halka xilligaas ninka lagu magacaabo Nuux Taani isagu ciidamadii General Morgan uu baastada u karin jiray cunna kariye weyn ayuu ahaa iyo kuug aad loo jecel yahay xilligaas Nuux Taani isla markaana waxaa loo yaqaanay Nuux Baasta Macaane saraakiishi xilligaas waxay sheegeen in Nuux cunnada kale uusan ku fiicnayn oo marka uu karinayo cambuulada ama bariiska ama cunooyinka kale ay iska ahaayeen cunno caadi ah balse maalinta uu baastada kariyo faraha la isgoosan jiray isla markaana ciidamadu ay u yaqaaneen Nuux Baasta Macaane oo lagu xisaabtami jiray maalinta uu baastada karinayo hadda raggi sidaas ahaa ayaa kulligood garaada toshay saraakiil sheeganaya mujaahidiin sheeganaya wax aan jirin isku duba ridanaya isla markaana iska dhigaya rag soo halgamay oo waayahoodii bir ku soo qoray iyo xabad balse taas bedelkeed waayahooda cunna qaadis cunna keenis cunna karin waxaas ayay ku soo qaateen qaar ka mid ah haweenka isaaq ayaa mar ay faaninayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay sheegeen inay aad ugu jeclaayeen in qadada iyo quraaxda ay ka daldali jireen maalin walba oo ay u geyn jireen ciidamada oo ay Soomaalina baaqan jireen mar Nuux Taani wax laga weydiiyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland Abdullah Yusuf Ahmed waxa uu sheegay Nuux Taani la sheegay inuu yahay Nuux Baasta Macaane iyo Nuux kale oo soo baxay inuu yahay markii loo sheegay inuu yahay Nuux Baasta Macaane ayuu yiri Nuux Baasta Macaane baasta karin maye xabad ba meesha la isku ridayay ha loo sheego taas oo ka dhigan in ninkan uu ku aan baxay cunna karinta iyo sidoo kale in dadku ay aad u jeclaayeen baastadiisa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi quraacda iyo qadada iyo cashada ayay haweenka ka qaadi jireen isla markaana waxa ay si toos ah ugu gudbin jireen dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay isla markaana u fashilan tahay waxay ka dhignayd in la joogo xilli muhiim ah iyo waqti ay adag tahay in si toos ah looga jawaabo Nuux Baasta Macaane iyo ciidankiisa weerarka lagu qaaday taasoo muujinaysa fashilka iyo sidoo kale dhibaatada gaarka ah ee uu wajahay Garad Jamac, Garad Ismaaciil iyo garaado kale xubno siyaasiyiin dhaqan iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa saq dhexe xalay tagay aagga saldhigga gooj cadde si gaar ah difaacyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC garaadada iyo sidoo kale dhaqanka siyaasiyiinta iyo qurbo joogta halkaas tagay waxa ay halkaas kulamo kula yeesheen saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale dhinacyada firfircoon ee xaq u dirirka SSC garaadada dhaqanka siyaasiyiinta iyo waxgaradku waxa ay si cad ugu sheegeen saraakiisha hoggaaminaysa xaq u dirirka SSC inaysan jirin wax dambe oo laga fiirsado dhankaas iyo naflacaariga SNM isla markaana xaaladoodu ay marayso meel halis ah taas oo ka dhigan in la joogo xilli ay mudan tahay in la kala baxo Garad Jamac Ismaaciil oo ahaa mas-uulkii ugu dambeeyay ee halkaas qudbad ka jeediya ayaa waxa uu soo koobay qorshahooda rasmiga ah dagaalka ay galayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman marka la fiiriyo dhinacyada naflacaariga ah ee SNM Garad Jamac waxa uu sheegay inaysan jirin wax dambe oo ay iska fiirsadaan iyaga iyo sidoo kale naflacaariga SNM waxa uuna hoosta ka xariiqay in isku day walba oo naflacaariga SNM ay sameeyaan uu yahay mid iyaga fashil ku ah kaas oo keenaya
إن سول بأي وجدت وابان نقد غايدة كلا دون إن في العارج أسرم جراتكو وحويري ما أنت لبأ أيان لقد بون وحنا لقد بون لبداس أو كل أيك عليه واحدا بأو نهاري يا واحدا بأو أنقبني نار متشرتو لبدا وح اللقد بون وحقو نقضي إن أي جبي أهم ب دتك ديجان ده إساسي إسليمان جعمها كرة تاجان ولبا جعمها كرة تاجان ما أهنا أي قرية هرول كين تلجان كهولان يديجان ده إساسي أو موتيان إن لقى أول بطيء أو أي شبع يهدي كله أو رج ديجان كله يهاي أو حق الدرر لي هاي أو ضد لي هاي إن دجال كتوصل هجره ديك الله إسكت هذهيو إسلام أركانا لسوء أفكره وحو البقو لحريرا نفل عارق إسلام يسيدو كرقو آمدو دقاركا تاس أو موچي ريسا إن حالدو أي تهي مد فراها كسي بحيسا إسلام أركانا أي أموقتي مد سامين تهدل أو لغم مارمانوا نفل عارق إسلام أي حالدو دو أي أموقتي إن مالين بمالين تكدن بيسا أي كغسي دريسو إسلام أركانا جرادكو وحا أوشيغي إن جرحاكيس أي دقالامين إسلام أركانا أي هوبكو ده هايستان نفل عارقون أي سوحت اللاباء كقادي كرين لانا دوريو إن تحالة ده حريستا أي وچاهيان نفل عارق إسلام إن دادك ديغانا دي إس إسينا أي كدح فائديستان أو ميشا أي كساران أو قودة ينغرقاقة نفل عارق إسلام وحا أي قوان سدين إن إسلا ساكبا لدياريو عيدا مدا حقو درر كيسسي أينا او ديار قروبان جيري وحينا شاقين إن أي تهي جيري حنشرالي يسيدو كلا جيدي حنشرالي يسيدو كلا قول حنشرالي أو لدونيو إن حنشروها يديقو أي قبطان مادام قراتكو او شاقي إن جيسيقا ديقيسا أي هرصدان قبر نظر waxa uu sheegay nin walba oo dhalinyaro ah in dhigiisa marka uu bixiyo oo uu shubo ay wanaag ku harsan doonaan dadka ka dambeeya balse hadii nin walba gadaal isku dhigo oo uu diido in dhigiisa uu shubo macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay dulliga dhibta ceebta iyo fadeexada ku noolaan doona taas oo muujinaysa inay tahay xaalad taagan ceeb banaan ka taala iyo fadeexad toos ah oo dul hoganaysa dhinacyada kala duwan ee xaq u dirka SSC garaadku waxa uu sheegay in ballanqaad ay saraakiisha dhaqanka iyo waxgaradkuba ka dul sameeyeen qabriga abwaan kadi waxana uu sheegay in loo aaro oo waliba rag ay u aaraan in lama huraan ay tahay waxaanu garaadku sheegay in uu noqonayo qofka ugu horeeya ee furinta maal mood dhig iyo waqtiga ku bixiya taas bedelkeed waxa uu sheegay in hadii maanta xaaladu meesha ay taagan tahay wax laga qaban waayo ay xaaladu ka sii dari doonto isla markaana ay noqon doonto mid saameynteedu ay sii liidato garaadka ayaana waxa uu sheegay in ceeb weyn ay dul hoganayso in la iska dul qaadaana ay waajib tahay taas oo muujinaysa in la isku diyaarinayo in ciyaalka shaqo qaran la magacbaxay ee nafla caariga ah ee ku godoosan gudaha saldhiga goojacade si toos ah markan loogu daadanayo aysan jirin wax dambe oo isugu haray dadka deegaanada SSC iyo nafla caariga SNM xitaa odayaashi iska dhigi jiray in ay wax wanaajinayaan in wada hadal ay sameynayaan in wanaag iyo waan ay sameynayaan ma soo hadal qaadin kama aysan hadlin ma aysan sheegin mana juc ka oran xaaladda rasmiga ah ee ka taagan gudaha deegaanada SSC iyo sidoo kale qaabka loo dilay abwaankii weyna taas oo muujinaysa in raali ay ka yihiin ceebta jirta hise waxay tahay malahan isaaqada abwaan u dhigmay abwaan jaamac kadiye oo loogu aari karay madaxna looga istaagi karay balse garaad jaamac garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in aysan abwaar ugu aareyn balse ugu aarayaan saraakiisha SNM ee goocada ku go'doonsan oo lagama maarmaan ay tahay in madax looga wada istaago taasoo muujinaysa in xaaladu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa isla markaana lagama maarmaan ay tahay in la qaato tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladooda
نفل عارق أسلم وحي أمو قطي حال ديسو إن مربا مركض بيسا أي سي ليدانيسو أي سي قو أيسو أي سي فشل ميسو وحي لطاني كاريغان تهي إن آن مرنبال لو آبييلين وحدن بي أو ولاك إيو سيدو كالوالار تيني ماء قار كميدا دقان كي كالي جنع ستدي يوح جرد كيال كاسكه اللي وحا أي دالي يرادة أشيغين إن هاليي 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 يجيسي نور او كليجيس دقال كله جري اسلم مدبادن اي دلين اسلم مركانا اي قول كفريان وحينا اشيغين ان هدي ما انت حالدو ميش اي تاجين تحي لغا اي دي واهيو لانا قادن واهيو قوان رسميا اي تجدون تحالدو ان لدلو جرادو اسلم مركانا كوك بادن مدح مدافع لوغا قراعو ستا سو اي سولعين waxay dhaqanka iyo wax garadkuba isku raaceen in lama horaan ay tahay in la qaado dagaalka in la xoojiyo awooda ciidanka in si toosan loo meel mariyo wax walba oo nidaamka naflacaariga heesana lagu soo afjari karo ciidamadiisa dhaqanku waxay sheegeen in awood ay soo kordhiyeen isla markaana guul ay gaareen xaqudirka SSC balse waxay sheegeen inta go'doonka ay ku jiraan ciidanka naflacaariga ah oo nololii geere ay u dhixayaan inay isku dayaan inay martaan dad badan si taas ay soo dhicinna waxay dalbadeen in iyagu dhaqaalihi hubkii saadkii iyo wax walba oo ku baxay ay diyaar la yihiin balse la doonayo in ciidamada xaqudirka SSC ay si toosa gudaha ugu galaan isla dhiga gooca cade isla markaana ay noqdaan kuwa banaanka soo dhigaya go'aankooda iyo talaabooyinkooda kala duwan taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay fashilka u tahay iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan naflacaarigu waa ay fashilmeen way guuldareysteen waana la sii biyo raacinaya godka gooca cade lagu daadanaya waana la sii baabinaya